xukuumadda maanta inoo dhisani waa tii aynu dooranay, codka ku dooranay. Maanta maxamed muuse biixi iyo maxamed kaayin baynu aragnaa wasaaradihii lama hayo. Wasiiradooda laftoodiiba imika iska libdhay meelaha ururdi jiray oo labadan inunbaa waddankii ku soo haray. Markaa sawir baabay bixinaysaa siyaad barre iyo maxamed cali samatar oo kale. Aare wuxuu ku xidhan yahay gabiiley, wuxuu ugu tagnay jeelka oo aanu soo aragnay. Noloshiisa kalena sida aad idin sheegay may xumayn. In la sii daayana waanu ku baaqaynaa oo aan lagu ceeboobin ninka. Xogeyaha xanaanada xoolaha xisbiga mucaaradka wadani Dr. Axmed Shukri. Dr. Axmed Shukri, waxaan ka wareysan doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalku ku jiro iyo mowqifka xisbigoodu ka taagan yahay doorashada madaxtooyada 13 November iyo qoraal uu xalay soo saaray murashax madaxweyne xisbiga wadani Dr. Cirro oo sheegay inuu doorasho madaxtooyada uu diyaar u yahay tartanna inuu la galo xisbiyada hadda talada haya. Sidoo kale uu sheegay doorasho diid inuu yahay dastuur diid. Marka waxaan anigu maanta u yar holladay inaan hadlo xaaladda dalka ee maraysa meesha xun ee adag. Meesha xun ee adagna ciddii gaarsiisay ee mas-uuliyadda haysay iyadaa ka jawaabi doonta haddii alla yidhaahdo. Ilaahay inaguma keenay wixii dhacana iyadaa dusha u ridinayso ka mas-uula. Waana xukuumadda aad arkaysaan labada nin ka soo hareen. Xukuumadda maanta inoo dhisani waa tii aynu dooranay, codka ku dooranay. Maanta maxamed muuse biixi iyo maxamed kaayin baynu aragnaa wasaaradihii lama hayo. Wasiiradooda laftoodiiba imika iska libdhay meelaha ururdi jiray oo labadan inunbaa waddankii ku soo haray. Markaa sawir baabay bixinaysaa siyaad barre iyo maxamed cali samatar oo kale. Haddii aan dhaafo sidaad la socotaan xisbiyaynu samaysanay, saddex xisbi qaran baynu samaysanay. Saddexda xisbi qaran in waddankeenna maamul ahaan constitutionka u yaalla dastuurka aynu ku kala baxno si aan isqabqabsi u iman ayaa dastuurku wuxuu wada qeexayaa doorashooyinka, cidda ka qayb gelaysa shuruudaheeda, cidda madaxweyne noqonaysa xataa shuruuday leedahay. Shuruudahaasaa dadku ku kala raacayaan madaxweyneyaasha la dooranayo iyo kuwa kale degaanada iyo baarlamankaba. Marka waxaan iminka u holladay waxa weeyaan dalka cagta in loo dhigo oo xukuumadda maanta dhisani ay cagta u dhigto. Mucaaradka gacantooda waxba kuma jiraan, doorashay sugayeen, doorashadiina waa lala meereysanayaa. La meereysadkaa laftiisu meel uu ina dhigi doono iyo meel uu ina geyn doono war kama hayno. Ilaah baa og meel roonse ilaahay ha inooga dhigo. Marka waxaan eegayaa bal annagu waxaanu nahay xisbiga wadani, ninka aanu wadno ee aanu dalka leenahay madaxa ka noqdo waxa weeyaan ninka xalay Facebook ku arkayseen Dr. Cabdiraxmaan Cirro. Dr. Cabdiraxmaan Cirro waa diblomaasi dagaal ooga weligii muu noqon. Haddii beedmaayo sidaa uu sheegay ayaanu annagu ku raacnay marka horeba Joyce-ka aanu ku dooranay. Marka waxa weeyaan wax aan jirinna in la ismarmariyo maaha. Awoodda xisbiyadu leeyihiin ee ay leeyihiinna waxa weeyaan dalka inay doorashooyinka dhacaya ku ilaaliyaan oo ay dadka uga wakiil noqdaan. 40% 50% xisbi waliba shacbiyadiisa intuu haysto ayuu mas-uul uga yahay inuu wax dhaadhacsiiyo oo waddanka si fiican loo wado. Marka annagu saasaanu ku daba taagannahay. Maanta waxaanan u aragnaay oo aqoonsannahay diblomaasiga keliya ee waddanka jooga Soomaaliland inuu yahay Dr. Cabdiraxmaan Cirro. Taasina waxay keenaysaa marka inaan la isla meereysan ee doorashooyinkii la qabto 13 November tii ku muddaysnayd gaar ahaan ee dastuuriga ahayd la qabto. Waxa kale soo raaca waa ururada 6 bilood ka hor dadka in lagu dawaqiyo maaha. Ma qorna sharcigoodii foodhiinka xeer foodhiin intii yareed ee maxkamaddu xukuntay. Marka waxaad arki doontaan tiyo runta la isugu yimaado oo la waayo xeerka foodhiinka ah ee maxkamaddu xukuntay oo beenta laga sheegayo iyo ururaha la dhisayaayo wax xisbiga wadani lagu baabiiyo uun ay tahay oo ay tahay hanuunintii siyaad barro kale. Laakiin ta sharciga ah ee afka soo kala haysee maanta inoo bannaanee waddankuna ku badbaadaya ay tahay 13 November iyo doorashadii madaxtooyada iyo sidii ninka haya iminka uu u helay Muuse Biixi Cabdi uu u helay oo kale inuu tartamo ama isagu ha helo ama nin kale ha helo. Alla wax lagu dawaqo oo kaloo dhibo waddankan jirtaana ma jirto. Qabyaalad baan jirin, waxaan jirin haddii beed maayo. Anaguba waa naga adna arkaysaan ciddaanu nahayna waadna garanaysaan.
dadku inay sidaa u kala raacaan oo nin waliba kii isagu isla kaasa wadi karaya saddexda xisbi qaran mushruucyadooda u qaato weeyey marka dalka hal la dejiyaan anagu kula dardaarmaya xukuumadda gaar ahaan waxaan yareey ay ku khaldayso dadka ay leedahay in lix bilood ka horna war wax lix bilood ka hor la yiraa ma jiraan waxa weeyaan lix bilood toban sanadood weeyaan sharciga xisbiyadu tobankaas sanadood ee sharciga xisbiyadu yahay ayay arintu ku soconaysaa cid ka qaadi kartaana ma jirto oo awooddaa lehi oo sharcigu banaynaya imika magaalada gibiley waxa ku xidhan nin lagu magacaabo arre oo u dhashay dalka jabuuti oo muddaba joogay bal ninka xaaladdiisa ma ka warhaysaan ka xisbi mucaaradahan ninka xaaladdiisa waanu ka warhaynaa arre wuxuu ku xidhan yahay gibiley habeen dhexdii ahayd oonu tagnay weygan gudihiisa aniga iyo xoghaye xamse khayre iyo xoghaye boqh waanu u tagnay waanu noloshiisa kale iyo sidiisa kale way wanaagsanayd waanan hadalay markiiba waxaan nuri ninkan dee sharcigiisa iyo cadaaladiisa hala mariyo sida ay reer gibiley bay isku raacsan yihiin ama sheegeenna ninkaasi laba jinsiyood ha haysto dad badan baa laba jinsiyood haysto jabuuti iyo waa dalkeennii xamarna waa dalka la tegi karo dadku waa soomaalidu way isku wada furnayd tii jigjigaa la haystaa ta jabuutina waa la miduun marka waxa weeyaan ninkaa waxaanu anagu leenahay hadduu facebook ahaa iyo hadduu wax kale ahaaba waa nin somalilandara waxaanu ka horjeednaa in cid kale loo dhiibo hadduu dembi galay waa la xukumi karaa oo anagu ugama soo jeedno laakiin waxaanu anagu diidanahay in meel kale loo dacal saaro ninkaana haddii aan waxba lagu haynin si deg degana maxkamadda in loo geeyo oo sharcigiisa lagu qaado wixii ka dambeeyana ninkaa in la sii daayo ayaanu soo jeedinaynaa sidaana waxa qaba dadka reer gabiley siday shalaytaba uga mudaharaadayeen oo kale annaguna aanu ugu tagnay xoghayayaal annagoo xisbiga wadani ugu tagnay jeelka oo aanu soo aragnay noloshiisa kalena sidaa aridiin sheegay may xumayn in la sii daayana waanu ku baaqaynaa oo aan lagu ceeboobin ninkaa xamse xayd wararka laanta afka soomaaliga ee c b a t v hargeysa